بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأنا كان نمد إن قيب كان نقول تعسيدة قاس عبد الله أنو تعسيني إنه باشا وكب حيكو مرسلة لبو إذا ما نقول هان راك صوماليات إذا تك صوماليات انتبه أنا قلت تعسيني لنا قيب سنة حنونك وقاس عبد الله سأختي وهوها وقاس رقن وأنا بدأ يدل هالسين تا dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya oo u taagan oo qayb ka ah hatta dhaqaaqyada bulshada reerka qayb ka ah in dhalinyaro ah ahluddin ah edeb leh akhlaaq leh lagu yaqaan inuu diwaasiisinta iyo nabadaynta Soomaaliya uu ka shaqeeyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan aan leenahay qoyskii uu ka baxay iyo qaraabada iyo tolka uu geeska u ahaa ee umada Soomaaliyeed ba Allah ka sabarsiiyo dambigiisana Allah dhaafo qabrigiisana Allah u nuriyo badal khayr qabana Allah naga siiyo tacsiidaas ayaa maanta halkaan aan u nimid inaan uga tacsiino dadkii ehelkiisa ahaa iyo madaxdii Soomaaliyeed madasha ku sugnayd intaba hada wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.